kulanti uu aan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa dirada shabeelle waxaan hay abdaasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu magacaabay guddi soo qiimeeya fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay deegaanada hoos yimaada gobolka hiiraan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan looga hadlayay arrimaha dembiyada jinsiyada oo muqdisho lagu qabtay. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa si calan leh uga baxay hoolka baarlamaanka maamulkaasi Puntland kadib markii su'aalo la weydiiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland kalfadhigii 45-aad ee baarlamaanka maamulkaasi oo maanta ka furmay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku daawan doontaa faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya caruur ku geeriyootay fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaa u diyaar garooba. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. waagaakiin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka kooban 9 xubnood kaasi oo guddoomiye u yahay wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo dowladdu isku duuban ay u gargaaraan dadkaasi si wax looga qabto, isagoona guddiga ku bogaadiyay in hawshooda sida ugu dhaqsiyaha badan guda galaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan shirkan jiraad u qabannay halkan inaan wax ka niraahdo xaaladaha cusub dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid a. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka xukuumaddeeda annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmushada dadka iyo deegaanada waxyeeladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaro jabsadaan geystaana khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurma degdega. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacaabnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo ugu horeeyo Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, marwo Dr. Fuusiye Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, marwo Fuusiye Maxamed Sheikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Saciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdullaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaan shaqadooda maanta,
ayaa waxaa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumadu wado ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahada hadda dhacay iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan gudigaas ahmiyadda ugu horeysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadka Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha ay arrimahan khusayso in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas xukuumadda federaalka iyadoo ka amqaadaysa dhibaatooyinka biyo la'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata waxaan hadda bilownay inaan sameyno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda taasoo aan kala shaqeyn doono dowlad goboleedyadna rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaahay yiraahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyo la'aan dalka ka dhacda haddii Ilaahay yiraahdo sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kalena faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan caruur ku geeriyootay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya magaalada Balweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in laba caruur ay u geeriyoodeen kadib markii uu qaaday webiga Shabeelle oo ku fataahay xaafado ka mid ah magaalada Balweyne labada caruur ayaa la sheegay in webiga ay raaceen markii hore isla markaana ay hore u qaaday daadadka webiga oo biyo badan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gurmad ka wada magaalada Balweyne iyo xaafadaha muhiimka ah ee igu saameynta ku yeeshay webiga sawirro laga soo qaaday goobaha uu webigu ku fatahay ayaa muujinaya biyo fara badan oo yaalla suuqa qudaarta lagu iibiyo xaafadda qaar ee magaalada Balweyne dhinaca kale goobo ganacsi ee magaalada Balweyne ayaa uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga gabi ahaanba waxaa xiran suuqa qudaarta ee magaalada Balweyne iyo weliba ganacsiga socodka magaalada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku barakaceen in ka badan 50,000 oo qoys oo kuwaasi oo sheegay inay cabsi ka qabaan in dadka kale ee barakaceen maadaama uu tilmaamay in webiga uu biyo badiyay iyadoona ra-iisul Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu maanta u magacaabay guddi gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo ka kooban 9 xubnood weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda Shabeelle madaxweynaha maamulka Siibuulan mudane Saciid Cabdullaahi Daani ayaa si halaale ah oo cara leh uga baxay hoolka baarlamaanka maamulka Siibuulan kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi uu su'aal weydiiyey ka mid ahayd inuu iscasilo iyo in kale haddaba markii su'aasha uu weydiiyey xildhibaanka waxay u dhacday sida tan mudan madaxweyne waxaad xilka haysay 9 bilood wajiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay muddo xileedkaaga waxaa 9 bilood burburay kalsoonidii bulshada dhaqan ahaan siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda waxaa ugu dambeeyay masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed sidaas daraaddeed mudane madaxweyne baadaaba adigii khilaafka adigii madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadku niyad xumi ku sii abuuray soo kulam in lama haboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku
جواب كبحين درين كبل شدا اي متلان ادي ادو ما سنت مدن يال وحوي ايدنكو شرفن مدحوينوه ومدحوينيني سؤالها هذا ويديني سانا ها هادين سؤاله فن او شرفن او ان برسلنا اتراكنا لهين دلك يا دلك مسلحة دي سنة اه صاصان عطنا يا بليس ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم وكوبينا لبدا سؤالات بندين دون ان شاء الله بندين يا رسكا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنا أمهد علنا يا حلبانك هاللي وأنا قدرنا يا هبك مامل كو سعودة إن أجندها بارلمان بانا هنجرو بارلمان كو أجندها إنو كو سعودة وي لكن دودو إنا هلك كو فرطان ما أنت آد بان وفر حسنا بلشدي حوقي دي جوكتي يلا بانت هذي حقيقة مركا الله هاللو ضدك ضلك حكتي سكاهي ماها بارلمان كو كليه dalka xogtiisa waxa haya dadka reer Puntland oo dhan markaan xilka qabannay meeshu dalka joogay waad ogtihiin maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqada ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta amniga meelahi ugu darnaa waxa kamida magaalada Boosaaso waxaan filayaa dad fara badan oo masuuliyiin oo halka fadhiyeen Boosaaso ka yimaadeen waxaan ka rabaa awl inu cadeyn dhaba keeno meesha amni darad darte loo qunuday masajidka laga qunuday jawaabtiisa laga rabaa kow labo waxa dhulka sanaag oo dhan 99 marka laga reebo magaala yub iyo in yar oo lamida gacanta Puntland soo gashay muddo aan xilka haynin waxa maanta la jooga oo wasaaradihi dawladda oo dhan joogan magaalada Buhodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dawladda oo maqnay waxa la sameeyay 4 xarumood oo ciidanka lagu toobaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan deer lahayn waxa maanta ku jira xerooyinka toobar ku socdo 520 xerada xurgoble oo maalinta talaadada aan furayno waxa lagu guuleystay deegaamada deegaankooda in si dah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan waxa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha 7-8 bilood aan joognay mushaharka aan bixinaynay cawl oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka waxaan cadeynayaa inaan isurtaa ku sameynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirsa inay dawladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay gudoomiye su'aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu meel kale maraya nidaamka dawladnimada hadaan raacin mas'uuliyadeeda aan qaadi doono dawladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in ashuun lagu adimo ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayay mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dawladdan ay doortay in aan ku dhaqdo waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socono waxaan leenahay mawaaqif siyaasi ah waxaan leenahay mid amni xukuumadana annaga mas'uulka madaxweynaha ah u doorto ilaalinaya baarlamaanku waxaan rajaynayaa inay shaqadiisa aqoonsadaan waad mahadsantihiin fariisto inta madaxweynaha maamulkaasi Puntland Said Cabdullaahi Dani aan su'aalaha la weydiin ayuu halka waxa uu ka jeediyay khutbad inay cabdan taabanayso waxa uu uga hadlay arrimo badan oo la xiriira maamulkiisa iyo dhinaca kale waxa uu ku baaqay
إن وذا هذا لذا سومالي سومالي لان دب لوس وعلي سكون دوت فرق سومالي أو باقي إن وذا هذا لذا سي دب أصلاً ورا سي ويري سومالي مثل مدير لغة شقيه مروين وحان مركز تحسيد مدن سيدا دوت كرير بنتلان أو برارين من نمدا يدسمها بنتلان أو يقليل دي هذا اللي جو كوي لباتن سنو وحان مانته هيسن أمني وناكسن نظام دولة oo hormuud u ah Soomaaliya inteeda kale adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos imaado bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday intaas oo horumar ah oo laga dhaxlay dhismaha Puntland waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ay tahay in lagu faraadeeyo horena loo mariyo Puntland waxay dhul ahaan iyo dad ahaan ka weyn tahay dalal badan oo caalamka ka tirsan shacabka Puntland iyo madaxdi kala duwaneed ee soo maamushay 20kii sano ee la soo dhaafay waxay ku amaanan yihiin in iyaga oo kaligood isku tashanaya ay tabantaabiyeen maamulida dhulka baaxad leh duruufo adagna ay marar badan kala soo gudboonaatay Puntland maanta hormuud iyo labeen waxa uu ah inteena maanta nool iyo inta madashaan ku kulansan waxa sidaa oo kale taariikhdu xusid doonta wadar ahaan iyo qof ahaan sida aan u jeheyno mustaqbalka Puntland anagu oo markasta garaadka ku hayna taariikhda aan leenahay iyo mabaadiidi loo aasaasay anagu oo ka duuleyna soo nooleynta maqaamka Puntland iyo inta iyo inay tahay in markasta da'yarta iyo shicib weynaha lagu baraarujiyo taariikhda Puntland waxa si guul ah noogu soo qabsomay maamuska 20 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dawladda Puntland ee 1 Agoosto kaas oo laga dheehan karo baaxadda maamul iyo cudud ciidan ee Puntland leedahay Puntland waxaa loo aasaasay ilaalinta wadajirka dadka ee reer Puntland waxaana aad ugu bogaadinaya ugu hanbaliyeynaya shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyay in maanta 9900kii dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dawladda Puntland. Waa guul iyo tusaale taariikhi ah oo waxtar weyn u leh wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaa naga go'an oo daacad naga ah dadaalna aan ku bixinaynaa ilaalinta wadajirka iyo soo celinta dhammaan dhulka Puntland oo aan ku rajo weynahay inuu dhaqso u soo gacan galo iyo maamulka Puntland. Mudan ayaa leeyahay marwooyin Puntland waxay qayb ka tahay dawladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka ah ayna muhiim tahay in iskor joogteeyaan labada heer hadaba marka la garowsado in wadankeenu ku jiro dib u dhis waxaa lama huraan ah in aan laga baqin in la doodo ama arrimaha qaybtooda lagu kala aragti duwanaado Puntland waa maamulka ugu facaweyn maamulada dalka waxay markasta hormuud u tahay arrimaha dhameystirka dastuurka kaasoo ay u aragto in haddii la dhameystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhexgala dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dawladeed ka wada tashadaan sidaa daraadeed waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka qaybsiga khayraadka iyo deeqaha saameynta sharciyada doorashooyinka badroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad dhinaca kale waxaa laga maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay iyada oo hannaanka loo maray uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dawladaha federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoomi waydo waxaan u baahanahay in si wada jir ah aan ugu wada shaqeyno sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho dhacda waqtigeedii laguna kalsoonaan karo hannaanka iyo sharciyada loo marayo sida halka gudoomiyuhu ka sheegana dawladda Puntland oo wada jirta iyo shacabkeedu waxaa la gudboon inay marxaladda soo socota ay ka yeelato aragti arrimaha doorashada ee soo socda
si loo ilaaliyo qabsoomidda doorashada iyo in la gaari waayey doorashadii qof iyo cod ah wixii looga gudbi lahaa. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadoo xukuumaddu hoggaamin doonto dooda arrimaha ku saabsan iyo shaqooyin la xiriira go'aanka midaysan ee laga qaadan doono in dhowaan aan u howlgeli doono qaybana laga bilaabay. Puntland marar badan waxay juhdi badan gelisay sidii dowladda federaalka ee hadda jirta ay inoogu wada adeegi lahayd una tisqaadi lahayd. waxaan ugu dambeyn shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku yeesheen garowga 5-11 May 2019 waxaa weli muuqata kala aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda labada heer. haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyay horumarka dalka iyo in la helo xasilooni siyaasadeed iyo madal wada hadal oo furan si caqabadaha taagan iyo kala aragti duwanaanshaha looga wada hadlo isla markaana loogu gudbo heshiis iyo afgarad rasmi ah in laga gaaro. mudanayaalay marooyin, dowladda Puntland waxay kaloo soo dhaweynaysaa dadaal kasta oo lagu raadinayo midnimada Soomaaliyeed iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taasoo loo maraayo sida uu qabo dastuurka qabyada ah ee federaalka. haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan wada hadallada dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland si xal waara looga gaaro waa in wada hadallada dowladda Puntland qayb mug leh ka qaadataa maadaama khilaafka xuduudeed uu kala dhexeeyo maamulka Soomaaliland si waafaqsan qodobka 13-aad farqadiisa labaad ee dastuurka qabyada ee dowladda federaalka. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan safar gaaban ku tegay waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta kaas oo ujeedadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xiriirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. intaan safaradaas ku guda jiray waxaan la kulmay qaybo ka mid a madaxda waddamadaas shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha kilalka Soomaalida iyo Oromada, ganacsato Itoobiyaana, sanduuqa maalgashiga Abudabi iyo shirkadda DP World taasoo gacanta ku haysa maamulka iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. arrimaha aan DP World sida goonida ah ugala hadlay waxay ahaayeen caqabadaha keenay dib u dhaca mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso iyaga oo ka garaabay dib u dhacaas aanu ku heshiinay dardargelinta muddaysan oo waxqabadkeeda hore la arkayo ka hor dhammaadka sannadkan. waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka waxay xiriir ganacsi oo ballaaran la leeyihiin dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. haddaba si loo horumariyo xiriirka ganacsi waxaa ganacsatadii badneyd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casuunay shirweynihii maalgashiga Puntland iyaga oo ay dhammaantood ka soo qayb galeen shirweynahaas ballaaran ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samayn doonaan Puntland. waxaa kale oo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegay magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso kaasoo aan ugu kuurgalaya xaaladda horumarineed mid dhaqan dhaqaale mid amni. waxaana intii aan joogay kulamo muhiima la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka haweenka dhallinyarada, kulamadaas oo ay muhiimadooda ahayd isxog waraysi iyo kor u qaadidda xiriirka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo arrimaha amniga horumarinta dalka. waxaa sidoo kale xusid mudan shaqadii ballaarneed ee guddiga amniga gobolka bari uu ka qabtay guud ahaan gobolka gaar ahaan magaalada Boosaaso oo hadda laga dareemayo isbeddel amni oo ballaaran. intaan Boosaaso ku sugnaa waxaan kula kulannay ganacsato ka socota shirkadaha caalamiga ah oo daneeya maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka Puntland sida aeroboorka, maxjarka, macdanta, tamarta iyo biyaha oo aan filayo in dhowaan ay ka howlgeli doonaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland marka ay soo dhammaystiraan daraasadaha lagu heshiiyey qaabka waxqabadka. Puntland waxay u jihaysan tahay dhanka dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga. waa inaynu ka maarannaa ku tiirsanaanta kaalmooyinka bini'aadanimo una soo jeesannaa ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee aynu leenahay si loo gaaro horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo xasilooni amniga mid siyaasadeed. sidoo kale waxaan bartamihii bishaan kaga qayb galnay wafdi aan hogaaminayay Kismaayo Caleema Saarka madaxweynaha Jubbaland. intaan halkaas joognay waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland waxaana ku dhiirigelinay inay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo midnimada Jubbaland.
mudan ayaa war marwooyin sidii aan kalfadhigii hore ku soo bandhignay qorshaha dawladda oo aan u qaybinay guddiyo heer wasaaradood ah kuwaas oo aan dib u habeyn ku sameynay kuna koobnay afar guddi oo kale ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha guddiga maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga arrimaha tayeynta iyo adeegyada horumarinta kaabayaasha waxaan halkan idinkula wadaagaynaa waxqabadkii wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda afartii bilood ee lasoo dhaafay mudanayaan iyo marwooyin sidaan horay u ballan qaadnay waxaan dhammaystirnay magacaabista guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland taasoo muujinaysa sida ay nooga go'an tahay hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah iyadoo ay Puntland muddo dheer hiigsanaysay xukuumaddu waxay xilli hore sii bilowday qabashada shirar wadatashi iyo wacyigelin oo loogu gogol xaarayo nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga ah sidaa daraaddeed waxaan golaha wakiilada ka codsanaynaa inay ansixiyaan guddiga si ay shaqadooda u dardargeliyaan si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran Xarfo Buraan Ufayn Buurtinle iyo Buuhoodle waxaa siyaasad ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas waxaa siyaaday ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas deegaanka deegaanada laga dhisay iyadoo laba guddoomiye ku xigeen ay ka heleen 5 gole deegaan ee u dambeysay waxaa kale oo arrimaha maamulka daadejinta dhinac Sacuudi diiwaangelinta tuulooyinka hoos yimaada kontanka degme ee Puntland si kor loogu qaado tayada maamul ee gobollada waxaa la magacaabay guddoomiyaasha gobollada Sanaag Haylaan Bari iyo Gardafuur si loo tayeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro saraakiil sara ah iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada si ay uga shaqeeyaan dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka waxaa la dhammaystiray dhismayaasha xeryaha tababarka ciidanka ee Xurgoble iyo Abqaale waxaa dayactir lagu wadaa xerada Buucama iyo Baran waxaa socda tababaro ay ciidamadu dufca loogu xareynayo kulliyadaha Carmo iyo xeryaha 54 Xurgoble iyo Abqaale waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa marka ay dhammaadaan xeryaha Buucama iyo Baran waxaa kale oo qorshahoodu dhammaaday dhismaha shan saldhig iyo dayactirka 10 saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaanada Puntland isla markaasna loo qorsheeyay inay helaan agab ciidan oo isugu jira gaadiid iyo qalab isgaarsiineed 4 bilood ee ugu dambeysay waxaa horumar la taaban karo laga sameeyay xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan waxaa la qarameeyay lana soo dhaweeyay qaybihii ugu dambeeyay ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland waxaa si diiran ugu bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga ah mudanayaal marwooyin si kor loogu qaado wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha xukuumaddu waxay la saxiixatay Bangiga Adduunka Midowga Yurub iyo GIZ 3 mashruuc oo waaweyn oo ku kacayso dhaqaale gaaraya 11 milyan oo wax looga qaban doono horumarinta biyaha farsamada gacanta la tacaalida oo adkaysiga abaaraha mashaariicdaasi waxay fuli doonaan gobollada Puntland oo dhow dhan si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka reer Puntland ku qabaan dowladooda waxaa si daahfurnaan u bilowday in 6 bilood mar warbixinta dakhliga lagu soo daabaco websiteka wasaaradda maaliyadda si muwaadin kasta noogula xisaabtamo haddaba waxaa websiteka ka heli kartaan warbixinta bilaha January ilaa June 2019 waxaa sidoo kale la diiwaangeliyay hantida maguursada ee dowladdu leedahay laguna keydiyay hannaanka casriyeysan ee lagu maareeyo hantida dowladda maadaama aynu u gudubnay marxaladda horumarka waxaan daahfurnay diyaarinta qorshaha horumarineed ee Puntland ee 5 sano ee soo socota 2020-2024 waxaan wada tashiyo baaxad leh lala yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si aynu u diyaarino qorshe aynu leenahay maalgashanayno cid kasta oo Puntland danaynaysa cid kasta oo Puntland danaynaysa ay inagu taageeri karaan iyadoo
xukuumadeedu xooga saaraysa suuqgeynta xoolaha oo ah lafdhabar u ah dhaqaalaha, waxaad ka daboosaasa ka dhoofay 1,000,000 iyo bar oo isugu jira ari, geel iyo lo' 4 biloodo la soo dhaafay. Waxaa dadaal badan gelinay sidii aan suuqyo cusub ugu heli lahayn xoolaha Puntland. Waxaa Puntland soo booqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo ganacsato imaaraad ah. Waxaynu ku qanceen aqoonteenna, habka ay u shaqeeyaan maxjaradeenna, waxayna si rasmi ah inoo siiyeen ruqso aan xoolaheenna ugu iibgeyn karno dalka Imaaraadka. Markabkii ugu horreeyay ee wado xoolo loo dhoofinayo suuqyada Dubay wuxuu ka bixi doonaa caawa haddii Ilaahay muddo ka daboosaaso. Waxaa sii wadaynaa suuqgeynta xoolaheenna iyadoo aan rajaynayno waddamo kale inay aqbali doonaan. Dhanka maalgashiga, waxaa guul ku soo qabsoomay shirkii maalgashiga Puntland bishii Sebtembar 2019. Shirkaasoo ka soo qayb galeen 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoonyahan, diblomaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa 300 oo qof oo kala matalaysa ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa sida France, Germany, Italy, UK, Slovakia, USA, Saudi Arabia, Imaraat, Turkey, China, India, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Zambia. Shirkaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee maalgashi ah ee lagu qabto Soomaaliya. Sumcadda Puntland kor u qaaday waxaa ka soo baxay in shirka lagaga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland ayna ku bixi doonto 464 milyan saddexda sano ee soo socota, taasoo wax badan ka tari doonto kobaca dhaqaalaha, fursadaha shaqo oo abuuri doonta dhallinyarada Puntland. 4 shirkadood oo ka mid ah shirkadihii ballanqaadka maalgashiga sameeyey ayaa mar hore bilaabay qiimeynta barnaamijyada ay doonayaan in ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaan geynay ganacsato Soomaaliya ajaanib ah magaalada Garacad si ay u soo qiimeeyaan howlaha dhismaha dekedda ee ka socda magaalada iyo fursadaha maalgashi ee ka furan. Dowladdu waxay fududeyn iyo taageero la garab taagan tahay shirkadaha maalgashiga diyaarka la ah. Waxaa dowladda soo dhaweynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah inay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Waxaa wafdi isugu jira dowladda iyo ganacsato oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ka qayb galeen shirka Turkish Africa Investment Trade Summit oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa sii socon doona shirarka isdaba jooga oo lagu qaban doono waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si maalgashiga rasmi ah Puntland uga bilowdo. Mudanayaalay marwooyin, muddadii 4 bilood ee lasoo dhaafay waxaa deeq waxbarasho u helnay arday tiradoodu gaaraysa 443, kuwaasoo isugu jira 273 arday oo dalka dibaddiisa ah iyo 170 arday oo jaamacadaha dalka gudihiisa. Waxaa sidoo kale deeq waxbarasho loo fidiyey ardada danyarta ah oo tiradoodu dhan tahay 2,560 arday oo dhigata dugsiyada hoose dhexe ee dhammaan gobollada Puntland. Deeqdaas oo isugu jirta ka taageeridda agabka waxbarashada iyo lacagaha iskuulka. Si looga jawaabo baahiyaha adeega caafimaad, waxaa la bilaabay dhismayaasha xarumaha dhallaanka iyo hooyada oo gaaraya 16, iyo dhismaha xarumaha wasaaradaha caafimaadka ay ku leeyihiin gobollada Mudug iyo Nugaal. Waxaa la dhammaystiray heshiiska Bangiga Adduunka oo maalgelinaya mashruuc cusub oo laga hirgelin doono 160 tuulo oo 9 gobol ee Puntland ka mid ah, iyadoo aan ognahay in dalkeennu ku filnayn haqabtirka biyaha baahiyaha caafimaadka oo dhan. Waxaan suurtagelinay inaan u fududeyno shacabka helidda fiisaha caafimaadka ee lagu tegi karo waddanka India oo markii ugu horreysay si fudud dalka loogu qaatay iyada oo garowga jooga. Aanan rajaynayno inay fursadahaas sii socdaan, iyadoo aan ognahay baahiyaha biyo ee bulshadeennu qabto dhan magaalo iyo mid miyiba. Waxaa la qoday 4 ceel, waxaa la dayactiray 15 ceel, waxaa la sahmiyey 21 goobood, waxaa qorshaysan in la qodo 23 ceel oo cusub iyo dayactir 15 ceel kale ah. Waxaa isna gebagabo maraya saxiixa heshiiskii mashruuca uu midigo Yurub maalgelinayo oo kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boosaaso
sidoo kale waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno shirkii maalgashiga kadib ballanqaad rasmi ah oo aan ka helnay sanduuqa maalgashiga Abu Dhabi, kaasoo maalgelin doona horumarinta korontada magaalada Boosaaso. Waxaa dhammaaday sahankii waxyeeladii roobka u geystay waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Dib u dhiska waddooyinka oo burbur xoogan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha amniga iyo isu socodka dadka. Sidaa daraaddeed, annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka waddooyinka. Waxaan 24-kii bishaan Garowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaana ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha November ee nagu soo aadan. Dhanka waddada Garowe ee Gaalkacyo, waxaa soo idlaaday kala bixiddii Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ kadib fashalkii ku yimid heshiiskii hore. Waxaana wada hadal dheer kadib Midowga Yurub isla ogolaanay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha waddada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka waddada Jalam Xarfo. Sidoo kale waxaan ka helnay qoondo dhaqaale oo dhan 14 milyan Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu dhammaystiri doono waddada Xarfo ilaa Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in mashruucaas bilowdo bilowga sannadka cusub ee 2020-ka. Waxayna dowladdu bixisay kharashkii dayactirka waddada leexsinka ah ee hadda isticmaalaan gaadiidka inta u dhaxaysa Buurtinle iyo Xarfo si ay u fududaato adeegsiga. Waddada Garowe iyo Boosaaso u dhaxaysa ilaa iyo hadda waxaan ka helnay deeq hordhac ah dalka Imaaraadka oo 2 milyan ku deeqay. Waxaan kaloo rajo weyn ka qabnaa dalka Shiinaha oo safiirkooda uu imaan doono 2 maalmood kadib. Waxaa kaloo furan oo inaan u raadino cid kale, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan heshiiska la galno shirkadda si ay shaqada u bilowdo dhaqaalihii loogu talagalay annagoo aan u wada hayn sida aad ku cad sida kan Garowe ilaa Gaalkacyo dhaqaalihiis inta badan laga helay African Development Bank iyo EU-da. Laakiin kan Boosaaso iyo Garowe waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu dhammaystirmo annagoo u yaboohi doono gudaha iyo dibadda haddii la helno. Waxaa socda dhismaha 11 waddo, 3 waddo oo solar la gelinayo, iyo dhismaha 2 xarumood dadweyne, taasoo qayb ka ah horumarinta degmooyinka. Waxaa la bilaabay dhismaha waddada Galgala Gasha oo ah waddo carakaawo ah, dhererkeeduna yahay 7 kiiloomitir. Waxaa la filayaa inay u dhammaato sida ugu dhaqsaha badan. Waa meesha ugu adkayd ee Galgala in la gaaro ee caqabadda ku ahayd. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inay taasna fududaato si ammaanka ay qayb uga qaadato. Waxaa sidoo kale socda dhismaha waddada Lafagorayo oo dhan 5 kiiloomitir. Waa caqabadda in la gaaro magaalada Caluula saldhigga u ahayd waddadaas. Waxayna maraysaa meel gabagaba. Waxaa dhammaad ah maraya waddooyinkaas hore waa carakaawooyin. Waxaa dhammaad maraya 7 kiiloomitir oo dhismaha waddooyinka laamiga ah oo laga dhisayo magaalada Garowe iyo Galdogo. Waxaa socda dhismaha wejiga 2aad ee dekedda Garacad. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in maalgashi dheeraad ah ay u hesho sidii si degdeg ah loogu dhammayn lahaa dekeddaas, taas oo wax badan ka soo kordhin doonta dhan dhaqaale, dhan shaqo abuur Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa dhowr beri ka hor booqday shirkado isugu jira oo ka socda dalka Hindiya ayaa waxay booqdeen magaalada Garacad iyo dhammaan geyga Puntland ilaa iyo Boosaaso iyo Sanaag intaba, oo indhaindhayn ku sameynaya mashaariicda ay maalgashan karaan. Kulanaa xalaq la qaatay waxay runtii aad ugu faraxsanaayeen meelihii ay mareen. Waxayna rajo weyn ka qabaan in iyaguna maalgashiga ay bilaabin doonaan waqti dhow hadii ilaahay. Waxaan bilownaa dhismaha iyo casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray qiimeynta dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo dowladda Puntland bixin doonta 200,000 oo ka mid ah 500,000 oo horumar lagu qiimeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay muddo dagaal kula jirtay argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Golis. Haddaba si wax looga qabto loona ciribtiro falalka ay geystaan argagixisada loona sugo xuduudaha Puntland, waxaan xoogga saarnay tayeynta hay-adaha amniga, cadaaladda iyo sirdoonka, kuwaasoo sidaan horay u soo sheegnay ay hadda u socdaan tababaro kala duwan. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhallinyaradeen, taas oo marar badan ku kallifaysa dhallinyaro badan in ay waddanka ka cararaan.
waxaan xoog saaraynaa dhiirigelinta maalgelinta socota, soo jiidashada maalgelinta dheeraad ah, iyo sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada si aan uga faa'iidaysanno khayraadka aynu haysanno. Taas waxaan dhinac wadnaa in aan abuurno ilo dakhli oo cusub, waxayna ku guulaysanay in aan si joogto ah u bixinno mushaharaadka iyo kharashka dowladda. Mudanayaalay marwooyin, waxaan in muddo ah caqabado ka jireen tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, waxaan ku guulaysanay inaan dib u eegis lagu sameeyo liiska shaqaalaha dowladda iyadoo la ogaaday tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda u shaqayn karta inta howlgabka ah iyo inta dhimatay. Waxaan bilownay hannaan dib u habaynta darajooyinka ee heerarka mushaharoodkooda shaqaalaha dowladda oo aan dib loo eegin tan iyo aasaaskii Puntland 1998. Dib u eegidda tani marka ay dhammaato waxaa la iswaafajin doonaa darajada shaqaalaha iyo heerka mushaharka ee ku habboon. Dhinaca kale, si sare loogu qaado wax soo saarka shaqaalaha dowladda, waxaan dib u howlgelinay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda kaasoo bixin doona tababaro gaagaaban iyo kuwo waqtigeedu dheer yahay. Mudanayaalay marwooyin, mudana guddoomiye, waxaan u rajaynayaa kalfadhiga guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda, iyo kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 45-aad ee wakiilada Puntland. Waad mahadsantihiin. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland, iyadoona markii dambe madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Dani mar su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi uu si cara leh uga baxay howlka baarlamaanka maamulkaasi Puntland, taa oo inta badan soo jiidatay warbaahinta iyo weliba indhaha xildhibaanada. Haddaba markii uu kulankaas soo ilaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka maanta yeeshay, maadaama inta badan warbaahinta madaxa badan ee kulankaasi ay ka ahayd mid dibadjoog ah, ayaa waxa ay la kulmeen mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland, islamarkaana ay weydiiyeen kulanka maanta qaabkii uu ku soo ilaaday. Isaguna xildhibaankaas sheegay inay wadaan qorshe ay muushin uga keenayaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Saa la socoteen saakito 26-kii bisha Oktoobar waxaa noo furmay kalfadhiga 45-aad ee baarlamaanka si runtii si habsami loo fiican uu noogu socday. Sida caadi u ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday madaxweynaha waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen, waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha ayay ku salaysanaa, tayadu waxay ku salaysanaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaanka siyaasad, dhaqan, haddii ilaahay ku roonya, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho, shalay markaan halkaa dad ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo uu yimid. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan dooranayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinay, meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhagaysan lahaa su'aalaha yaaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii iyo mujtamac intaa leeg oo daawadayaalah oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhexan jabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taasan jawaabda anugu siis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkan ku hanjabaya haddii aan laydmo jawaabtana isagu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu waxumaana ma oranin, nin oday oo saaxiibkay u ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su'aashaydii shaqsi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeedeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay wuu iska baxay. Insha allah haddii aan laydmaana wax xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiilo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaabo ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana
cid aan uga haybaysanayn haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay gobollada la soo celiyey. Waxaas wuxuu kama jiraa miyaalaad? Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay, wuxuusan qaban baa anagu weydiinayna iyo aarada dadku ay rabaan. Sida su-aashayda ka hadliseen, waxaan weydiinayay waxyaalaha wadanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira. waxa weeye talabada markaan insha allah waa in la soo socodsiinaynaa wixii dastuurku na farayaan qaadanaynaa. Xildhibaana waxaa sheegtay amnigii Puntland uu furan ka baxay, Puntlandtaa ku nool amniga ka jirta waatee Puntlandtaa laga haddaa bucad adigu meesha aa ku nooshahay uu ammaan ka jiro. Waxaan ka hadlaynaa Puntland markaan ka hadlaynaa gebi ahaan wadanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waa waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah qofka jooga meesha ugu dambaysa corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumadda laga baahan yahay. Annagana markii ilaalin weydo waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan loo ka baahan yahay. Madaxweynaha inaan ka qaadan ma laga yaaba maadaama waa tiris casri. Shalaan dooranay marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jabiyo. Ma qurux badnayn. Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su-aalo la weydiiyo ay weliba baarlamaankii oo matalaya shacabka bulshada, haddii su-aalo weydiiyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maah. Meeshuna bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka, iyo hay-adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto su-aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegayaa shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayay qori caradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacab uu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkana qori caradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayay oo maagayay oo waxaan jirniyo wax jiraba ka sheegayay madaxweynihiisa ka horreeyey, madaxweyne maxamed cabdiweli cabdiweli maxaa cali gaasi ayuu ka sheegayay wuxuu rabay u dhowranayay. Madaxweynuhu marnaba kamuu joojin ololihiisii iyo hanjabaadiisiiba, u dhagaysanayay. Doorashuu la galay, madaxweynihii waa laga helay, si sharaf iyo karaameliba ku wareejiyay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay, golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtana xaq uma leeyahay. Ka xildhibaan ahaan sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambeyn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliyay, waa xeer ilaaliyay. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uu nafarayana waajibkaygan insha allah ka qaadan doona. Madax xildhibaan, waxaa jira hadal hayn sheegaysa in emotion ay dabada ka riixday dowladda federaalka uu jiro, maa taagan? Anigu kaama ogin, haddaydaan idinku ogeyn, idinkaa saxaafadoo meelba farta geliya, haddaydaan taa war u hayno, anagu mooshin jira ma hayno, federaal mooshin wado ma hayno, federaal xukuumadda wado ma hayno, mooshin ma hayno. Dee kaas idinku baa yaqaana, bal farta noogu fiiqa meesha ku jira iyo halka laga soo abaabulay. xaq bay u leeyahay shacabku inay maqlaan dhaliishan dowladda u jeedin. Waxaan u matalaynaaba waa dhaliil iyo toosin. Waan dhaliili karnaa haddii khaldiin, waa dhaliilaynaa. Laakiin shacabka utu imeen heesana u qaadi mayno, laxan fiicanna u saari mayno, laakiin waa dhaliilaynaa. Waxaanu kale ummadda tusaynaa iyo dadka aanu matalo, waxaanu waajibaadka naga saaray. Haddaama waxaad rabtaa inaanu marku madaxweynu yimaado u qaadno noolow noolow u qaadi mayno. Hadduu noolow yahayna waa noolow, hadduu khaldayna waa toosina. Laakiinse madaxweynuhu heshiis uu sheegay inuu boosaaso ka soo galay ribootkii tiida kadib, kulli ma idin weydiino ma keenin oo su-aalo kama idin keenin? Keliya warbaahinta unbaa mar kasta ka hadashaan oo ka maartaa, taasoo maaha qori qori ku tuur, laakiinse aydin weydiinna. Oo maxaanu weydiinaa sookii cararayba? Markaan sinan su-aalaha weydiiya sookii naga carray maxaanu weydiinaa? Horta aan noo fadhiis. Sidaad ogsoontihiin, kala fadhigan waa kala fadhi dastuuriya. Baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda. Sidaad ogsoontii ongolayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira. Runtii waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn. Gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ku akhriyay inay islahayn. Golo badan ayaa, xildhibaano badan ayaa liis galeysanaa inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha. Waxaan isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriga. Runtii sida muuqata hadda madaxweynuhu isagaa waxa weeye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaanka ka horreeyay su-aal weydiiyey. Xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriir ah haddii aanu la xisaabtamayno su-aalo weydiinayno adeega bulshada ku xariira ee dowladdu bixiso in uu naga jawaabo, in uu naga qanciyo, inuu waxa weeye dokument haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno caddeymihii maarata una tusiyo. Wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii
kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee wakiilada maamulka Puntland. Xisadda baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ahayd mid kacsanaysa, markaana xildhibaanada ayaa hadda waxay wadaan abaabul ay ku doonayaan in madaxweynaha maamulkaasi ay ka keenaan mooshinka dhan ah. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle, wixii ku soo kordha arrinta maamulka Puntland waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan.
waagaa kan daa wadiyaal wili waxa daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle hadii aan iminka aan wax yar in dulmaro qodobada ugu waweyna barnaamijkeena waxa ka mid ahaa baarlamaanka maamulka ahlus sunnah wal jamaa'a ee magaalada dhusmareeb ayaa waxa ay ansixiyeen gudiga doorashada ee hore u magacaabay madaxa xukuumadda galmudug shaah mashaakir al xasan munaasabad ka dhacday hoolka baarlamaanka ee maamulkaasi ee xarunta inji ayaa waxa halkaasi ka hadlay madaxa xukuumadda galmudug shaah mashaakir al xasan isla markaana ku dardaarmay gudiga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay hawshooda u bilaabaan dhinaca kale shaah mashaakir al xasan ayaa waxa uu sheegay in kan maamul ahaan ay xaq u leeyihiin isla markaana dastuurka uu qabo in ay soo dhistaan guddi farsamada oo ka shaqeeya doorashada sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi puntland maanta waxa uu ka baxay si halaley ah kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi puntland ra-iisul soomaaliya mudane xasan cali kheyrna isna waxa uu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadda webiga shabeelle oo ka kooban 9 xubnood ka oo guddoomiye uga dhigay wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka soomaaliya isla markaana waxa uu ku baaqay guud ahaan ummadda soomaaliyeed in gargaar deg deg ah la soo gaaro dadkaasi isagoona sheegay in xukuumadda ay hadda qorsheynayso in guddigaasi markii ay soo qiimeeyaan isla markaana tallaabo dhanka gargaarka ay qaadi doonaan waagaaka in daawadayaal intaa ayaan jecayna kusoo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle waxaan hay cabdicasaari guuleed haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diirada shabeelle Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal